مناسبة سيوان لو سوى غاسي ما يو لغو سوى دويني يي حلبان عمر علي عبدي و كمي ده حلبان ده دولد ده فدرال كاهي سوماليا ايا وحا لغو غبتي مغالة ده لندن وحانا كسو قيب غلاي مسوليين ككلا سعوتي سفارد ده سوماليا دل كان انجريز كا و قنسول كو غو هره يو يسيزو كلا وسير رو هره اي ده ديو كلا دوانو ككلا يميد مغالو ينكا دل كان انجريز كا حلبان عمر ايا وحا او جاليد دا سوماليهد اوغا واربحيي هاو القلادا دالكا لوغو حرين ايو كوحاها النبديد كا هي قواريجتا اسلاماركانا وحا او جاليد دا سوماليهد يوكي كعود سدي اني قرب استاقان عيد مدا قرانكا سوماليهد يسودو كلوكو ديگانكا داد يوغا هالكان كا هاللي ايا دمانتود وحا ايسكورا عين سيدا او قرب استاقل هايين دولد دا فدرالكا هي سوماليا ايا سيدي لاساقو حرين لها كوحاها النبديد كا هي قواريجتا لما أنتين أخلاق ذا أي شرف كي عزجة عالو جسوا قب جشين حفلة دلو جسوا دوين أيو هلي بان عمر على عبدي وأنا إني هو سلامي وأنا إني سلامي يا وأنا إني كذا مع علينا يا سيد الشرف تبدن أو عزجة له وعالو جسوا قب جشين حفلة دن وحنو لنا هاي أنا جو كوالا يا مجا عشالي هذا وذا هلي بان عمر على عبدي كسوا دواو لندن يو كي بيركي يو لبنتي يو كي ايا عاو كورت لسا دين عيادة كافة لسا كوسو لوين يسا لندن اللي ايقو رجينا يا الي تلوين كاعد كودو يسلاما عاد ملاحظة دولدة كودو اللي ايقو قد بندونا ايقو نوحي ليهين وحانو قرب تاقن هاي حكومة الصومالية ملاحوين دكتر حسن شيخ محمود هل قماياشان قرب تاقن هاي دمان ايضا كقلب كسيدا حكومة هي أنت كهولن هلجنك للدجالن كخوارجتا وضمبان السلام وجد بنا هنا يا همبليو هنا قلنا أنو جرب تاجنا ما دام حلمانك أي كسر شيء قل مدرك ما عصوا ماليات أردن أيام كسر دويننا حلمانك ويا سوامي أردن بكسر غيب قشي أدب يوم هتسيهين تاجر ياشا قبلها شرف كبدن يسوع مري هولكا رجا مدحدا دولد يوردن با دينا عبد الحيقا ودا فردد امباشطور ردي وزير ردي اغاسم ياشي حل دمان ردي كل قرن كي يوردن با جوغا مركا عرين تاني ما هن عرين قويس وحا كسود وين هيا تاليادا يوكي اي سوماليا كسود وو حل دمان داد ميلا دادار كي ماداي داد ميلا دادو انتبا si aad ayaan ku wad mahad celinaya een waxaan u taaganahay aniga ku hadlaya magaca haweenka jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka UK ee mudane madaxweyne waxaan rabnaa in aan ka dabeyno hadalkaagi in aan taageerno la dagaalanka marka waxaan leenahay hore u socda ciidamadana waxaan leeyahay guuleysta wad ma tuntiin xilbaan ka Umar Ali Abdi runtii waxaad arkayseen inuu tagay kolay warbixinta soo nagu siiyay inkuna oo in ku siiyay in furmaha dagaalka uu ka yimid oo qayb weyn ka qaatay sidii loo ciribtiri lahaa qawaarijta al shabaab dadkeena nabad iyo nolol u diiday marka runtii waxa weeye soo dhaweyn weeye reer London waxa la in ka raba in aad soo dhaweeyaan madaxda dalka qof kasta oo noo yimaada si fiican loo soo dhaweeyo intaas kadib waxaan leenahay mudane xilbana soo dhawow welcome to London garbahaan taaganahay oo kula shaqeynayna oo ku soo dhaweeyayna waan ku mahadsantahay inaad noogu timaadid mudane xilbana waan rabaa inaan فرين ير كو ديبو او ادلك غارسيسيد نمبر 1 دغالكا لوغولا دغالماي نيمانكان غومايستياشا اه ال شباب اي كوفورت سوماليا غومايستو او غومايس رون اه او كخونكي غالادا كدرن ان لو ميدوبو ان لا دغالو لغا سارو سوماليا لغا سارو وا قودبكا كوباد لوغونا تاغر مدام حسن شيخ ما دام اسغو هوغامو ياهي طلباد waxay tahay dadka ka kooban al shabaab marka dib u fiirisid ma aha waxa ay ka bilaabeen waa fikrad ka timid ISIS iyo al qaida imaala daran
dadka lagu soo xiray galiyay cadaalad darro ee lagu sameeyay waa lagu abuse gareeyay hebel iyo hebel iyo gaala iyo waxa sabab ku abuse gareeyay waa la dagaalaynaa soo gal lagu markii hore lagu soo galiyay ee dad faqri ku soo galay meesha oo baahi ay u geysay inay shaqo ku soo biiraan waxaan dhilaa markaa in la abuuro shaqooyin yar yar ah dadkaas loo soo xiray galiyo marka waxaan idin dhigayo anaga siyaasiyiinteena dhalinyaradiina markaa soo gasheen waxaan u haysanay in odayaal siyaasadda rugcadaa ku ah lagu riixayo oo wax lagu biixinayo laakiin hadda dagaalka haddii la fiiriyo in adiga iyo asaagaaga la idin soo geliyay niman ordi karo oo qaraga qaadan karo oo odayaasha ka gadisan waaba habooneed ay rishaytaas isku yiri marka runtii qof macno lahaana la joogo waayo fariinta soomaaliya iyo baahida soomaaliya ee maanta waa in wax la iska dhiciyo qurbajoogteen maseejka aan caawa isxusuusan in wuxuu yahay bal inaan ka istaagno fadhiga oo aan account samayno oo aan ku taageerno ciidanka qaranka soomaaliyeed ciidanku waa kan aanu ku hurudno waa kan cadowga dibadda iyo kan gudahaba naga hortaaga waa kan naftiisa huray waa kan caruurtiisa ka tega ee frontiga jooga cadowga ugu xun adduunyada ayaa maanta la dagaalaya marka waxaad in leeyahay qurbajoogteenna aanu habayno dib isugu noqonno oo aan ciidankeenna maarata aan caawinno farxad bay runtii noo tahay ka safaarad ahaan safaaradda soomaalid ahaan inaan caawa idinla soo dhoweyno xildhibaan da'yar oo maalintuu safaaradda noogu yimi aan runtii aad ula yaabay inuu ii sheegay inuu ka yimi front linta dagaalka waa wax ku dayasho mudan ayna tahay sida uu sheegay wasiir iyo ambassador daahir qofkii waxba kale aan qaban karin inuu sheego dhibaatada ina haysata iyo waddankeenna waxaa nabadda u diiday oo ah nimankan inoo diiday inaan noolaanno ilaahay caawa isuu kaay keenay xafladdan quruxda badanne ee loo samaynayo walaalkay xildhibaan cumar oo aan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda soomaaliyeed iyo magaca safaaraddaba waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaad ku soo dhowaato waddankan UK magaalada London cumar waxaan ku leeyahay soo dhowow waxaan maqlaaya caawa hees qurux badan oo la saaray oo la yiraahdo waabaa baryay bilicsan aroriyo suuban maalin boqoran waxaan rajaynayaa soomaaliya waxa u baryay waa cusub ugu yaraan waxa aan dhihi karo waa inaan idin idhaahdo maanta waa mahadsan tihiin waan idin kaaga mahadcelinta dabadeed imaashahayga London wuxuu darnaa in aan maaragtay kulamo la qaato dhammaan ummadda soomaaliyeed reer London ee halkan ku nool iyo dhammaan kuwa gobollada jira alxamdulilah in muddo shan maalin ahaan joogay waxaana iga qabsamay kulamo miro dhal ah oo guulo ku soo dhammaaday dhammaan kulamada aan la yeelanayayna waxay ahaayeen ama ay ku qotameen dib u xureynta iyo sida loogu guuleysan lahaa khawaarijta dalka duleysata insha allah walaalayaal sidaa og tihiin waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha dagaalka dhanaha khawaarijta oo deegaanada iyo meel walba ay joogaan in lagu ciribtiro haddii ilaahay raali ka naqdo dagaalku wuxuu socday muddo sanad ah haddii aan nahay baarlamaanka soomaaliyeed sanadkii koowaad waxaan ka shaqeynay inaan gudbinno ilaa 11 sharci oo dhammaantood ku qotoma xeerarka dalka iyo sida maaragtay lacagaha ay isdaba mariyaan iyo sida ay dadka u baadaan iyo waxyaabo fara badan waxaa ka mid ahaa sharciga argagixisa la dirirka sidoo kale waxaa ka mid ahaa sharciga cunaqabateynta maaliyadda cayiman ilaahay xamdigiisna way suuro gashay 11-kaas sharciyana ka mid ahaayeen nimankan waxay ahaayeen niman in muddo ah ku dhex noolaa ummadda soomaaliyeed fikrado badan iyo dagaal badan oo la geliyana dhanka maaliyaddana waa laga curyaamiyey dhanka lubtana meel walba kaabiga looga hayaa
sida ugu dhaqsiyaha badan la insha Allah waan ka guuleysanayna halkaas markay joogto oo dhanka maaliyadda ahna looga roonaaday dhanka kale awooda ahna looga roonaaday anigu ka Umar ahaan waxaan ka tirsanaa xildhibaanada frontline-ka joogay muddo sanad iyo 3 bilood ah maalin hadaan ka maqanahay maalinta kala ciidanka xogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawishta galmudugba waa la joogay insha Allah waxaan rajaynaa markii aan ka soo sifeyno galmudug iyo soonaheedaba inaan gaari doono meel walba ay joogan waddanka Soomaaliya ilaa aan kan waxaan ka nasadoona maalintaan ka ciribtirno ama ka caajino in khawarijta dalka hadii ila raali ka noqdo anaan shidane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada London.